gudoomiye yani adiga dadka ka soo horjeeda ama asxaabtaadi hore aad iskushaandhayd ku samaysay waxay kugu eedaynayaan inaad iyagana iskushaandhay ku samaysay adiguna kursigaagi aga furu la eeyo aad ka lulato maxaad kaga jawaabisay aniga shacabka reer somaliland sidaan kuu sheegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin kulanti wanaagsan meel kasta joogtaan waxaan maanta wareysi la yeelanay gudoomiyaha jaliyadda somaliland mustar maxamed khushi gudoomiye kusoo dhawo wareysiga iyaga bismillaahi raxmaan raxiim mustafa aada baad mahadsan tahay waan kusoo dhaweynayaa adiga iyo bahda t vgaba aada baan u salaamaya sida maanta noo muuqata waan kasoo qayb galay xafladaadi iskushaandhaynta iskushaandhayn baad samaysay oo xubnaad cayrisay xubno cusubna waad magacowday sunaha dowladnimo ama sunaha jaaliyadda wuxuu dhigayaa sanadkii kalfadhigii labaad oo la gaadhay in guddida isbeddel lagu sameeyo saad la socotay doorashaa ka dhacday meesha gacantaaga adiga oo warbaahinta ka socda iyo ummadda heer somaliland iyo dalladda guud ee jaaliyadda somalilandba waxaanu si cad ugu sheegaynaa in ay la shaqeeyaan guddida cusub ee jaaliyadda lana jaanqaadaan guddida firfircoon ee hadda magacownay kuwii hore xilka u hayayna aada iyo aada bay mahadsan yihiin rag sharaf leh bay ahaayeen waxaan jecelnay ayaguna inay garab taagan yihiin gudoomiye adiga dadka kasoo horjeeda ama asxaabtaadii hore aad iskushaandhayd ku samaysay waxay kugu eedaynayaan inaad iyagana iskushaandhay ku samaysay adiguna kursigaagii aga furi la eeyo aad ka lulato maxaad kaga jawaabisa aniga shacabka reer somaliland sidaan kuu sheegay ayaa dib ii doortay muddo labada sane soo socotaa sababaha lagu bedelay iyo sababaha loo bedelayna dastuurkan baa dhigaya nacayb iyo jeclaysi kalatoona meesha ma yaallo marka waa sidaas wey gudoomiye ururkaagan dadka bulshada reer somaliland qaybaheeda oo dhami ma u wada siman yihiin oo urur dadkoo dhan u wada furan oo aada soo dhaweyso mise waa urur adiga iyo mad garanaysa intaa asxaabtitiin uu qura ku kooban mustafa saad la socotid haddii urur aniga uu iga kooban uu yahay muu hana qaadeen muuna tis qaadeen waa jaaliyad reer somaliland oo dhanah looya caddo ilaa yoocada waa jaaliyad somaliland wada leedahay waa jaaliyad gobolkan waxtar weyn kusoo kordhisay lokaalkan qurux badan aan fadhino muddo ka hor aad waddanka ku nooleyd muu jirin dadka qaar waxay qarayaan 25 sano ka hor inay ugu dambeysay activitida noocan oo kale oo heer somaliland isku xidhan noocan oo kale inay jireen marka hadde indhahaagaa macalin ku ah sidoo kale wax la yidhi ninkan oday gudoomiye maxamed khushi xagga ballanta adigu ma wanaagsana marka gudoomiye taa maxaad kalaad iyada dee ballanta ballanu nooc dhowr noq bay noqon karaan haddaa malaa ku yar adi waxaad kaa odiga ballanta xagga uu ka baxbaxaa waan filaya ballan aan ka baxay oo cad way jiraan duruufad dee qofku dib uga dhici karo ama ballan uu qof la lahaayo oo uu baajin karo marka inaad cadaysad baan jecelay su-aashaada yani wax lagu jeedaa gudoomiye marka lagula ballamo ama xaggaaga wax ka socon waayeen ururka arrimihii markii iskushaandhaynta aada samaysay asxaabtaadii kula shaqeynaysaad caylisay waxay leeyihiin xagga gudoomiyaha uurwareegiisu batay oo ayaan la shaqeyn kari weyn marka maxaad ka leedahay taas dota bulshada la bedelay ama nimanka dhallinyaradee la bedelay ama garabkii haweenka saad la socotid gudoomiyeka xogeenkii jaaliyadda aan ku bedelnay hinda sheikh iyo afhayeenka jaaliyadda xilka laga qaaday liibaan warsame mawliid cananoog iyo liibaan gudoomiyeka xogeenkii laba noo sharaf la ahaayeen meel aanu hadal kaga maqlayna ma jirto meel ayaga afkooda ka maqlayna ay nagu eedeeyeenna ma jirto marka dhallinno meesha ma taalle xilku waa wareegto oo waa meerto oo marba cidii loo igmado ayaa wadaysa gudoomiye jahliyadiinu ilaa iyo imika ilaa inta aad magacowdeen ma la taaban karo ma noo sheegi kartaa oo ay bulshada u qabata haa waxaa la taaban karaan kuu sheegi karo kan aada gudihiisa ku jirtidba markaatika lokaal jaaliyad center ku yaalla oo qiimihiisu yahay kiridiisu ay qaali tahay inaan bulshadii u keennay oo activiteed ku bilownay oo caruurtii
laga caawiyo waxyaaba badan oo aan macalimiin u sameynay waxtar ka weyni ma jiro. Bulshada reer Soomaaliland oo yar iyo weyn isku xiran oo iska warhaysa waxtar ka weyni ma jiro. Sidoo kale maleeyahay ururku sanduuq dhaqaale oo uu demaarata uu ku howlgalo marka uu u baahdo ma karanaysa howlga. Sanduuq iyo koonto uu leeyahay, laakiin sanduuqa jaalada waxba kuma jiraan. Shacabka Midland baanu kusoo rognay ubi iftar ay bixiyaan sanadkii bishiiba inuu hana qaadi doono guddidan firfircoon ay kasoo bixi doonto xilkooda baan filaya oo haween u badan. Aad baad umahadsantahay gudoomiye. Sidoo kale su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo ayaa waxay tahay ururku isla xisaabtan iyo kala dambeyntii iyo haykalkii ururnimo sow kama ma buuxiyey? Uu buuxiyey. Ururku urur wada shaqeeya oo yar iyo weyn isku xiran oo kala dambeynaya protocol iyo nidaam la weeye. Cid ka hortimi, cidda ka hortimi haddana sharciga ma la marinaa, cid ka hortimi welina maanaan arag. Waxaan u sheegayaa maadaama su-aashu dambeysa aad weydisay tahay, gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda maanta laga bilaabo inuu yahay Hinde Sheikh, afhayeenka jaaliyadda inuu yahay Cabdifataax Maxamed Faarax Rago, gudoomiyaha garabka haweenkana Xaliimad Sugaal aanu magacownay, dhammaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo dalladda guud ee jaaliyadda Soomaaliland iyo safiirka Soomaaliland iyo xisbiyada qaranka siiba xisbiga wadani iyo siiba xisbiga kulmiye iyo ucud inay la jaanqaadaan wada shaqeyn dhowna ay la yeeshaan baanu filaynaa. Guddidii horena sidaanu ku bedelnay sidaan ay ula socdaan.